مناسبتنا اللي جودة فري سنة دوكسية كمدرسة دا عباد الرحمن لتحفيظ القرآن الكريم أيا لغو قبتي برحادة دوكسي غاسي وحانا مناسبت دا سي أو سي وين لسو غاسي ميكا سو قيب غلي علماء أودين والدين مرتي شرف معلمين إي أرضي وغورينا وحالكا سيفا فاهم كبحي مراحل كي كلادونا وصو مري مدرسة دا عباد الرحمن لتحفيظ القرآن الكريم معمولها قود مدرسة دا سي أحمد محمد سلطان tayoon inaannu dadaalkayga halkaa ka sii wadno oo aanu ka sii kordhinno inta karaankayga maxay yahay waxaanu dadaalaynaa oo umadkayagii waa ubaxayagii anaga ayaa shaqeysanayna inaannu shaqeysano xaq baan loogu leeyahay waxaan xusilaa kaliya runtii dumarkii kaalinta weyn ka soo qaatay aasaaskii markaskan akhwaadka sharafta badan ee qiimaha badan ilaahay waxaan uga baryayaa dumarka sharafta leh ee kala duwan ee qaarkood hadda ay joogaan in ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda alla ugu daro ilaahayna subxaana wa tacaala dadaalka iyo midhaha wanaagsan ee ay sababta u ahaayeen ee ay dhiseen ee dhismihiisii quruxdiisii kaa maanta taagan u yahay in ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda alla ugu daro gunaanadka waxaan leeyahay waa inoo furan tahay sana dugsiyeedkii cusbaa ee maarkaysa aynu sugaynay geesta kale dhinacooga iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin isugu jiray guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista culimaa awdiin macalimiin waalidiin waxaana ay ka warameen madarasadan qiimaha ay u leedahay da'yarta iyagoo sheegay in madarasadani aan wax lacag laga qaadin ardayda dhigata caruurtiina marka hore intay yarihiin qur-aanka bara si wanaagsan qur-aanka u bara xifdisiiya iskuulka iyo jaamacadda toona dhibi mayso akhlaaqdoodana way ku wanaagsanaysaa ilaahayna wuu ku badbaadinayaa intaaad ku dadaalaysaan qur-aanka qur-aanka caruurta insha allahu ku barbaariya haa ogaada ilaahay agtiisa uu ku wan yahay qur-aanka haa إنه لقرآن عظيم وقرآن وين وي قرآن كإلهي ها قاف القرآن المجيد شرف وح إلهي قفك وكو شرفه قرآن كاسوورس ardayda dhigata madarasada cibaadu raxmaan ayaa halkaasi ku soo bandhigay anaashiid kala duwan oo ka turjumaya waxbarashada ay ka dhigtaan madarasadaasi halka gabagabadiina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sannadkan madarasada cibaadu raxmaan waa xamse qurbaani iyo cabdi cumar jibriil telefishinka qaranka Soomaaliya Hargeysa.